السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تبع أنا وأنا يكسر مشكلة في ذا أسب جنا كأدي كلا سعتان ومسين جنا لأنه هو مسين سود وهذا ما له ونكسن هبة ونكسن صبح ونكسن ظهر ونكسن عصر ونكسن كل شيء ونكسن أصحاب تواسب سود وهذا أصحاب تنتج سكر سود وهذا لما أنت مسود وهذا لما أنت ما نجى على هاي إن شاء الله أصحاب تواسب سود وهذا إن جنا سبسكرايب لايك تشير تسكريبا إن شاء الله ما نروح على وضع مركلة برنامج التالي الصفد إلى هذا ورقدا وحين نسو قارتي مقعي هو جامع مقعي هو جامع وحنكون لحي مقعي هو جامع وحنكون لحي سود أفريكا ولا شيء وحن ربادي لمن تويد السلام فاميلي قاقا يرير قاقا وحن ربا إن أنا مدى الصومالي لشير قري أهلين أني أسميه ولي بنا إلا أحد أنك شلايا محرجينا إن أمد سومالي دي ونقطو ميتكو عبر خاذ الشو مدن وحا وحا نكو سوكوري مقدشو وحا نكو سوكوري نرول آدو آدك وحا يسو كوريسي ولا شيء هوي دي بحي جرتي ميغا ولا شيء أي يسو كوريسي رمتي أي وحي يسو كوريسي نرول تي وقات كيد أيان بحكريا أي مرحلة داد آدك إنو لشي دي سو مرتي وحد عدهي مركي آن نقضيشن إيتو بنجر إن آن لا ساحيبه ويرا البدن أو داليارا آه ويرا شاسرون تي خار فرابدن وحاكو جري آد إيغا وين ويرا الفرابدن وحاكو جري آد إيغا وين لكن هدنا ساحيب أيان لا نقضي أو وحيابه قار أيغا أيا إي شيك شيك جري وحد عدهي ويرا شاس إي أهايين روتي ماشي آن كنولين مغالد آن كنولين إيكا ويرا الآد لوغي خانو هدي أي نخوتو في النظا هدي أي نخوتو وحكا استعوحن waxay ahaayeen wiilal sameeyo walaashay dhowr mar ayay waxay ugu tirahay sameeyeen in wiilashan raacin ha la hadlin laakiin walaashay waxa dhihi jiray okay baan dhihi jiray saasay tahayna hooshayda hoos ayaan ka watay waxa dhacday in maalin maalmaha ka mid ay ugu yiraahdeen waxaan rabnaa arrin ayaan ka rabnaa taasoo ah in aad nagala qayb qaadato waxaan geysanaynaa sida dhac kufsi iyo dil laakiin waxaan ku yiraahdaa aniga ma garanayo sida qof loo dilo laakiin waxaan awoodaa haddii aad idhahdaan qof wax ka soo dafay inaan idinkaga soo dafo sida ayay ugu amreen maalinkasta qof ayaa wax ka soo dafayaa hadday taleefan noqoto hadday lacag noqoto ani shay wax kasta ay noqoto waan ka qaadi jiray runtii waxna walwal kama aanan dareemi jirin maalinkasta way la sii fogaatay ilaa ay heer markii dambe aan ka qayb qaatay kufsiyada iyo jarimooyinka ay geysanay inaan ka qayb qaato waxaa dhacday in guri walaashay ay ku nooleed gabar walaashay dumashadeed ah maalinkasta siday kufsi u geysanay maalinta dambe waxay ugu raahdeen dhowr kufsi ay sameynayaan aan markhaati ka ahaa inkastoo aniga aanan geysanin wax kufsi ah markaas waxay ugu dhahdeen waxaan rabnaa gabadha guriga walaasha ka shaqeyso gabadha guriga walaasha joogta ee walaasha dumashadeed ayaa waxaan rabnaa in caawa marka ay soo baxday cajiinka bannaanka looga soo diro in aan soo wadano aan kufsano aana dilno si aysan wajideen u aqoonsano runtii way cunto maweysay maalmo far badan ayaan madadaaliyey waxay ugu qaadatay inaan madadaaliyo nimankan isbuuc kadib waxay ugu raahdeen haddii aad diidid ogow walaashaa kusoo korisa ayaan af duubanaynaa waan kufsanaynaa waa dileydaa soo marka walaashaa iyo gabadha isla joogto kala dalbo markaas runtii markay imaato doorasho waxaan dalbaday aniga walaashay in la ii badbaadiyo laakiin gabadhaas kale xanuun way igu haysay haddana doorasho markay timi walaashay ayaan dalbaday waxaa dhacday in markii cajiinkii loosoo diray ee bannaanka soo aad wiilashii ee bannaanka ka watay runtii qol mugdiya la geeyey wax kasta oo xun oo dembi ahna lagu sameeyey isla markiina la dilay laakiin markii la dilay maxaa dhacay markii la dilay runtii waxaan ahay dadkii ka qayb qaatay dilkeeda dembi kale kama aanan qayb qaadan laakiin dilka markii la dilay dadkii qabtay ayaan ku jiray waa la dilay laakiin waxaa la waayay si jaanis lagu bixiyo oo looga bixiyay meesha ay ku jirtay laguna geeyo meel lagu duug rabay oo dhowr gabdhooda horeba ay ku duugnaayeen saacado badan ayaa meesha joognay laakiin ugu dambeynti waa noo suurta gashay in meesha lagu duugay aan geyno waxaan ku duugnay runtii meel geedageeda ayaan ku qarinay oo dhagaxyo iyo geedo iyo qashima agtooda ayaan ku qarinay weliba qashin ayaan ku dadaboolay saacado iyo maalmo iyo kadib raadiskeedii walaashay ay raadinaysay habeenka oo dhan markii raadinaysay waagi markuu beri haddana ay raadisay raadiskeedu wuxuu qaatay afar maalin kadib ayaa waxaa la helay gabadhii meydkeedii runtii walaashay way qaracantay markay arkay dhibaatada iyo jarimooyinka iyo dhibaatada iyo tacadiid loo geystay markay aragtay way qaracantay isla markii waxaa la bilaabay baaritaan lagu sameeyey
لكن بارتانكي كلي وحو عدين لكو فصده لان الدلم لكن موسن عدين عدة سد لبتا أو كفصتي عدة سد لبتا أو دشي ولا شيء وحد درين تمرغو لكن أنا جانا وان إز وحن كده وحن إسكالي يقف مرغو ده يحنون كلا درين ميو واحد عدى إن مالنتي دنبا ولا شيء يقتري سؤال أيام كويدين يا جبدا مركي أن رادين يسا عدى كدبا يدقور قرتمين حلق أسهل كي أي جرت ولا شيء شاكي يدرين إيجا قلو وحن كوير أبايا ميل ما أنا جرين أي عيار أي جرت عيار تأيام فيرسان أي ولي بنا لو كوح عن جعلها أيام أشيغي لكن حلق أسح خيض بحيث أينا عيار فيرسانين وهي قلت لك هدي عادي عاد عيار فيرسانيسي يا راي لا بد كوح وحن كوير أديك مد الدال مد الدال أيام نقول ولا شيء لاستقنا أيجا عامستي وحن درين من ولا شيء شك أيجا قاعد ولي من أيجا شك سنت أيدا بقول وهسه ويلش أيام حن كلها ولا شيء دبقل أيوه هسا وحقول هذين هدي ولا شيء مالين دم أي سؤال كويدي سبحان بلان كاري قادنا إن ولا شيء عن سؤال تبننا عن المرسينينا ساس وكله ساس دراد المكو حن قو أنس ولا شيء وحكا سيد هذي إنا نقف دم بقى أنا لا شيء قرين وحاس إن نقدم وحلو شيء ذكو كيتسان ولا شيء وين مروكتي وحيوي سقف قلقي كهل بقرين وحيوي سقف عاوي وحضونه نقضو markii dambe ayaan waxaan go'aansaday gabar yar oo xaafada joogto xaafada deris keenayaan iska shishukaansaday oo bacdeen guur ayay iga dalbatay waan soo dafay guurka ayaan soo gashtay soomaaliya dhaqankaas ayaa ka jira oo gabadha markii la dafay kadib reerkooda loo tagay oo xaal iyo xumeen bala siinayeen gabadhii markii aan keensaday laba habeen inta ilo hooyanin ba ayadina bannaanka ayaa wiilashii ka wateen oo sidii gabadhii hore aan ku sameeyay ayay ku sameeyay wayna dileen jidka ayayna soo dhigeen runtii ma aysan jirin qaracan iiga weyn waayo qof laba habeen aad qabtay habeenka saddexaad ee noloshiina la waayay lana dilay lana soo tuuray laamida qaracanka aan qaracma ayaa waxaan ku soo aaday dalka South Africa weliba anigoo naxsan oo qaracansan wax aan sameeyana ma garan karayo su-aashaydu waxa ay tahay jariimadii dhibka aan geystay weli wuu daba socdaa oo maalin kasta wiilash waxay ugu hanjabayaan haddii aad isku daydid inaad wax sheegtid waxaad weynaysaa walaashaa iyo owlaadeeda anigana waxaan rabaa in aan hadlo oo aan la hadlo qof kasta oo sharci wax ka yaqaano qof kasta oo imarsiinay ciqaabtii gabadhaas aan marsiiyey waayo waxaan diyaar u ahay dhibkii ay martay inaan maro oo intii dembigeed aan ka qayb qaato inaan sameeyo qof kasta oo maalintaas dembigaas ku jira inaan soo qabto runtii gabi ahaanba way nool yihiin dadkii jarimadaas ka qayb qaatay kulligoodba waxay wada joogaan Muqdisho haddana ma awoodo inaan sheego su-aasheedu waxa ay tahay sidee ku suurtageli kartaa in aan sheego dadkaasi walaashay iyo familigeygina ay ugu badbaadeen ma rabo in familigeyga dhib soo gaaro haddana ma rabo in dembiilayaal ay magaalada ku sii noolaadaan welibana ay waxyaabo kale sii sameynayaan markasta waxaan dareemaa xanuun habeenkii ma seexdo waxa igu dhacay depression aad u farbadan waxaan ahay qof dawo ku shaqeeyo aad ayaan xanuunsanahay aad ayaan waxaan u dareemayaa murugo fara badan laakiin hubaal waxaan ogahay haddii maanta aan la sheergaray arrintan qolyaha ammaanka booliska iyo dambibaarista haddii aan la sheergaray waxaan ogahay in culays fara badan uu ka degayo jirkayga biliis iyo caawiye soomaali maxamed sideen uu wargeliya laamaha ammaanka dembiga iyo dhibaatada aniga iyo wiilashiis aan geysanay aniga laifkayga halkaas gabar markii la dilay ayaan ka qabtay wax kale jirkeeda kuma aanan samayn waan ka qabtay uun keliya laakiin dadka dilay kufsaday xaaskaygana dilay kufsaday ayaa xamar jooga welibana kusii jira waxyaabihii wax ka sii dara biliis ugu caawiya sideen ugu sheegaa booliska sideense waalidka gabdhahaas aan dhibaatad gabdhahaas gabadhii aan dilkeeda ka qayb qaatay aan celceliyay waalidkeeda sideen ula xiriiraa uun ku iraahdaa waxaan dilay gabadheeri asalaamu calaykum walaahi waa ka xumahay inaad ka qayb qaadato dil iyo dhibaato loo geysto gabar walaasha ah waana ka xumahay in dilkii iyo dhibaatadii aad geysatay iyo dembigii aad ka qayb qaadatay isla adiga ay kugu soo gudanto oo xaaskaaga lagu sameeyo waayo yani dembiyada qaar way soo laabtaan markii aad falxun samaysid adiga reerkaaga ayuu kusoo laabanaysaa oo reerkaaga ayay ku dhacaysaa sidaad gabadha walaashaed walaashaa waxaad ka qayb qaadatay kufsigeedii yani waad ogeed gobjogaadkeed dilkeeda gobjogeedkeed
islataadii ayayna ku dhacday weliba maalmo markii ay ku sabreen islataadii ayay ku dhacday in la kufsaday leena dilay taas ayaa cibro qaadasho kugu filan ani ahaanteyda haddii aad rabtid inaad laamaha ammaanka la sheergaraysid waxaa jira waxyaabs wadooyin fara badan oo dula sheergarayn kartid welibana aad u sheegi kartid dhibaatada iyo tacdiida aad ka qayb qaadatay yani dhacay aad ka qayb qaadatay o haddii ay dhabka tahay tan kale waalidka gabadhii aad ka qayb qaadatay dilkeeda aad celceliso sida aad sheegtay waalidkeed waad waceysaa walaashaedna waad waceysaa wax kastoo jira waad u sheegaysaa hadday doonaan ha ku dilaan hadday doonaanna ha ku deystaan waxaana muhiim ah in aad dalka kusoo laabatid ood qof kasta aad isleedahay wax uu ka qayb qaadan karaa ka hortaga dhibaatooyin kale oo dhaca ayaad la sheer garaynaysaa kolle aniga ahaan fikirkeega intaas waay waxaa rajeynaya in dhammaan ummadda soomaaliyeedna ee fikirkooda ayaguna qeybta community kugu soo qori doonaa inshaa waxaa rajeynaya videoga inaan soo gaabo inuu dheeraado ma rabo dadka janalka cusub subscribe-ka like-ka i share subscribe commenting waa dhankiina dhammaantiinba asalaamu calaykum.